iyadoo maalmo ka hor una ahayd markii ay shir qabteen. Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay taas oo ay ku sheegeen inaysan lugsayn wareegta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, taas oo sheegaysa in bisha sagaalaad koodeeda la geli doono guud ahaanba dugsiyada. Iyaguna ay sheegeen in bisha sideedaad afarteed ay geli doonaan dugsiyada gaarka loo leeyahay. ayaa haddaba arrintan waxaa maanta shir ka wada yeeshay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, maamul ku-xigeenka caasimadda Soomaaliland, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland, iyo guud ahaanba maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Shirkan oo ahaa shir albaabada u xureyn, islamarkaasina warbaahintu dibad joogka ahayd, islamarkaasina qaatay saacado dhowra, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyadaasi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo sheegay in hadalladii ka soo baxay dhowaan ay ahaayeen kuwa ay ku degdegeen, islamarkaasina ay raalligelin ka bixinayaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka baxeen meesha labadii arrimood ahaa in iyagu sheegaan in bisha sideedaad afartood ay geli doonaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyo sidoo kale wareegtida soo saartay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ahayd bisha sagaalaad koodeeda la geli doono guud ahaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxayna sheegeen inaysan rasmiya dugsiyada loo geli doono bisha sideedaad 11-keeda. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya. Waxaan nuxur ku yahay annagu dowlad kale ma nihin. Dowladda Soomaaliland ayaanu ka mid nahay, raciyadeedii iyo shicibkeedii baanu nahay, macalimiinteedii baanu nahay. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وأولي الأمر جي وزارة كلمة لهن هدان ناي برايفت كا وزارة دا وحبر شدة جمهورية الصومالي لان أو محن رادائي هو قامين أيو أدوية أيوه هاي وزير كا ياسين فرطان أيا نو وزير أه وزارة كلمة منهن ضد أمر ديدة وضن منهن ضد نظام كخلاف سن منهن وحن هاي ضد شعل لكن waxa la yiraahdaa muxuu ahaayay duruufta iyo waayaha ayaa runtii laga wada hadlayay arintaana waxaanu isla meel dhignay oo isla garanay inaanay tii iskuulada ee ahaa sabtidaanu furaynaana aanay shaqaynin oo runtii wasaaraddu waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo oo ilaa 15-ka bisha dib loogu dhigo marka annaguna codsi kalaanu jeedino waxaanu leeyahay horaha loo soo dhigo oo maad sabtidan la furayay sabtideeda kale ha laga dhigo sidaasaa wasiirkuna mar labaad naga aqbalay oo ka dhigan 12-ka bisha 8-aad haddii ilaahay idbo danna gubaysay intii haddaba hadee laamaha dowladdu way yar badan tahay intii aanu yar sugi lahayn ayaanu war saxaafadeedka aanu ku degdegnay marka wixii yacni marka hadal naga dhacay boqolkiiba boqol dowladda sharafta leh oo madaxweynuhu ugu horeeyo ee Soomaaliland gaar ahaana wasaaradda iyada oo uday noogu yahay faratoon oo nin wanaagsan ah oo professor ah dhankiisa isaguna waxa arrintani ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Waxaan hadaladiisii ka mid ahaa safkaradna gaadhnay waxaanu isla garanay markii aanu dhinac walba ka eegnay markii aanu tixgelinay duruufo badan oo ay soo jeediyeen markii aanu eegnay ku dhadkayagu dhaliilo aanu isleenahay jamalaa arrimood loo baahnaa inaanu ka taxadirno oo meesha ku jiray oo ay ka mid ahayd waqtiga aanu sgelinay sheegnay ama wareegtada u diray ama amarka soo saaray oo waqti yaro dambeeya ahaa oo ay ku hadleen de in waqtigu cidhiidhi ku ahaa waxyaala badan markii aanu tixgelinay waxaanu isla garanay oo aanu ogolaanay inaanu dib u dhigno inaanu hore u soo qaado waqtigii iskuullada la furayay meeshii aanu awal bisha September 1-deeda iclaaminay waxaanu ka dhignay 12-ka sanadka waa sanadkan 2018-ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu horaan u soo dhignay waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota maayata ka dambaysa bisha 15-keeda. Shirkan ay maanta wada galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa uu imanayaa in muddo ah markii ay u khilaaf ka jiray gudaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Mustafa Buwanka, Muqbahiya Caalamiga Badcaasta 4TV, magaalada Hargeysa.